Soomaaliya maanta waxay ka mid tahay dalalka maamulaya hawadeeda waxaana arintaasi sabab u ah dadaal ay soo mareen xukuumadii kala dambeeyay ee Soomaaliya maanta waxaan fursad u helay inaan wareysto wasiirka gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdulahi Salaad Oomaar oo ku sugan magaalada Istanbul ee xarunta waddanka Turkiga ku soo dhawaada Hanoolaato aniguna waa Yaan la Xuseen Cabdi waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo marka hore maxaan ka marnay markaad ka sheekayso in hawada Soomaaliya ay mar kale gacanta Soomaaliya soo gasho bismillaahir rahmaan rahiim ayaan la aad baan ku salaamaa walaal aad baan u mahadsan tahay runtii soo wareejinta hawada Soomaaliyeed dowladda kaliya uma ahayn ahamiyad uma lahayn shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta oo aan tago 2017kii bishii March markii la soo appointed gareeyay meel kasta oo aan tago waxa ugu weyn ee la weydiinay waxa ay hawada iyo Somali Airlines marka dhinaca hawada dhibaato run waxaan ka soo marnay juhdi aad u weyn wasiiradii igu horreeyay oo dhan wasiir qorsheel jangeli cilmooga dhammaan way ka soo shaqeynayeen laakiin runtii markii aan nimid waxaan bilownay in si aad aggressive u ah aan u galno wax sahlan runtii ma ahayn bishii May 2017kii Nairobi xilligii aan ugu tagay shaqaalaha hawada Soomaaliya maamulo joogay Nairobi waxay ka koobnaayeen dad badan oo ajnabi ah iyo dad Soomaali ah intaba waxay ka simanaayeen badidood in hawada Soomaaliya aanan maamulkeeda Soomaaliya lagu soo celinay marka dadkii expertska ahaa khubarada ahaa ee arrintii maamulayay waad qiyaasaysaa haddii ay ka soo horjeedaan in maamulka dib wadanka loogu soo celiyo wax soconaya ma laheen hay-adda ay ku xirnaayeenna waa hay-ad powerful ah oo runtii awood badan leh adduunka oo dhan iyaga regulate gareeyay hay-adda ay kaawa ay ahayd iyagoo isku xiran marka runtii way adkayd in laga soo cesho alxamdulillah waxaan tagnay Montreal ayaa waxaan muddo kadib aaday aniga iyo maareeyay ku-xigeenkii xilligaas iyo maareeyihii dhammaanteen halkaasaan tagnay shir ayaan lahayn shirkaasi ayaa waxaan soo bandhignay qalab laga keenay qalab loo waday in Nairobi lagu rakibo oo runtii lagu qalabeeyo lagu casriyeeyo oo wasiir jangeli uu ku reebay Mogadishu ayaa waxaan geenay plankii qalabka lagu rakibi lahaa lagu hagaajin lahaa oo dhan oo complete ah oon experts ka baxsan iyaga inooga shaqeeyeen ayaan u geynay kaas ayaan la doo tagnay oon dhibaatooyinka aad sheeganaysiin oo dhan dhibaatooyin waxaana loo sheegay Soomaaliya hawadeed inay riski ku jirto diyaaradaha dul maraya oo dhan ay cabanayaan maalin un ay ka dhici doonto dhibaato ka dhici doonto kadibna hawada Soomaaliya boqolkiiba lixdan aa maamulna boqolkiiba lixdan waa dhinaca badda oo UNT iska leedahay oo dhul Soomaaliyeed aanan ahayn taasna dib loola noqon doono marka waxyaabaha naloo isticmaalayay haddii aad hawada Soomaaliya ka hadasho hawadii UNT ay lahayd ee laydiin dhiibtaa idan kala noqonayna waxaanu lagu cabsiiyey ahaan jirtay innagana runtii wax laga walwalay ahayd oo markasta waxaan ku dhihi jirnay waayahay bal qalabka rakibaadiisa aan bilowno marka waxaan sameynay technically ayaan isdiyaarinay experts kale ayaan isticmaalnay wadamo kale ka yimaadeen ayaan isticmaalnay waxaa nalaga waaniyay sidii aan ku soo celin lahayn qalabkaas sidii loo sameyn lahaa loo rakibi lahaa waxoo dhan baa tala fiicanna laga siiyey taladii annagana waan fahamnay waxaan isku daynay runtii inaan aad u fahamno waan fahamnay kadibna waxaan la tagnay Montreal waan u soo bandhignay meeshaas ayaa go'aan waxaa lagu gaaray in hawada Soomaaliya maamulkeeda dib loogu soo celiyo wadanka wasiirka ka horreeyay oo intaasna kulligood waxaan dareemayay inta aad marto kale ayaa mid walba marayay maxaad adiga kaga duwanayd walaahi wasiirada runtii hadda marka aa fiirisay saddexdii wasiir ee isaga dambeeyay cilmooga siciid qorsheel iyo cali jaamac jangel saddexdooda runtii ma dhihi karay waan ka aqli badnahay waan ka aqoon badnahayna ma dhihi karay
caqabadaha ay la kulmayeen waxay ahayd hay'adda ay kaawo oo runtii diidanayd in hawada Soomaaliya gacanta Soomaaliya lagu soo cisho aniga waqtigayga sida daacad ahaan ugu soo talagalay inaan geliyo juhdiga ugu weyn ee Soomaaliya waxay ahayd inaan soo celiyo hawada kow labo inaan Soomaali Airlines soo celiyo marka hawada iyagu waddankay joogeen oo waddankay ka shaqeynayeen aniga laakiin mishinkaygu wuxuu ahaa laba sano joog labadaas sano laakiin hawada Soomaaliya waa in Soomaaliya gudaheeda laga maamulo waa inay soo maamusha haddii aad awoodana Soomaali Airlines soo celinteed iyadana ka shaqee marka energigaygoo dhan juhdigiyo dhan ugu badnaan waxaan geliyey inaan technicalina fahmo dad igala shaqeeyana runtii aan keeno alxamdulilaah marka anigana waan kuwasiir walba waa jeclaa inuu ka tago maaragtay taariikhda ama legasiga aad samaysay oo ah inaad heerka soo gaarsiiso hawadii Soomaaliya adoo wasiir aad saxiixdo inay kusoo wareegto Soomaaliya caqabadaha haystay iyaga seed uga gudubtay adiga waxaan uga gudubnay aniga runtii waxa ugu weynaa horta ugu horreeya ee aan sameeyay waxay ahayd historically documents-yadii hore oo idil inaan waqti aad u badan geliyey oon akhriyay dhibaatooyinka waxaana lagu haysta horta waay loo leeyahay Soomaaliya hawadeed safe ma aha waana diyaabaysaa micnaha waxyaabaha documents-ka nooga soo dhexbaxay waxyaabaha nooga soo dhexbaxay waxaa ka mid ahayd Nairobi oo kale Muqdisho way ka yara fog tahay way ka fog tahay marka waxay ku leeyihiin diyaaradda ka soo baxaysa Mumbai oo kale diyaaradaha maro dhinacaas oo Mumbai maro iyo Nairobi isma maqli karaan haddii aad raadiyo yar oo tacbaana haysato 20-kii sano dhowr 20 sano hawada Soomaaliya ay maamulayeen raadiyaalkii xilligii dowladeena hore Maxamed Siyaad laga raray Muqdishona lagu maamulayo Nairobi dal isma maqli karee laakiin haddii isla raadiyahaas aad soo qaadood soo dhaweysood xamar keento dan xamar iyo Mumbai si fiican bay isku maqli kareen soo annaga conceptigaas aan markii hore fahamno waxaan dhahnay waa soo dhaweeyay horta qalabka ka soo qaada Nairobi inta keena isla qalabka duq ah uu shaqeyn karaa riskiga diyaaradaha uu minimize gareyn karaa marka Soomaalidu waxay dhahaan aqli cilmiga waa aqli la biirshay marka aqligaas yarba waxaan dhahnay horta conceptigan baaba shaqeynaya horta aan u geyno marka waxaan dhahnay inta aan qalabka rakibno hore aan ka soo qaadno soo dhaweynay keliya ayaan haddana qalabka casriga ahaana aan sii rakibeynaa iyaga marka logically si kaloo inugula murmaan ma ayan haysanin keliya waxay yidhaahdeen waqti intee la'eg ayaad u baahan tihiin 9:00 markaan nari waxay yidhaahdeen 9:00 suuragal maaha innagana waxaan confirmation ka haysanay in 9:00 lagu rakibi karo qalabkaas oo dhan lagu dhameyn karo hawsha warshadihii soo sameeyey qalabka expertskii qalabka soo sameeyey oo annaga mar hore aan la xiriirno si hoose ula xiriirnay oo documents-ko dhan nala review gareey ayaa jiray marka inside information-ne waan haysanay marka annaga waxaan sameeynay ay kaawa keliya iyo shaqaalaha ku meekaanay waxaan la xiriirnay kambaniyadii soo sameeyey qalabka oon consultants ka dhiganay oo aanan lacag ku siinin laakiin consultants aan ka dhiganay oo hawsha noo sheegay waxaan samayn karnay kan iyo runta ayagana aan aad iyo aad u mahadcelinayno way saacad wasiir waxa kale oo muhiima in la isweydiiyo arintan inaan la wareegno hawadeenna xaq aan u lahayn waxa gacanta ku hayana waxay qaramada midoobe dhibaatadan waxay ahayd waddankeenni oo aanan maamulin oo aan dhul iyo hawo iyo bad aan gacanta ku haynin in lagu wareejiyo hawada inta aanan ku weydiinno waxay nooga dhigan tahay ma qaadi karna mas-uuliyaddeeda adoo si rational u fakaray runtii soo wareejinta Soomaaliya hawada Soomaaliya mas-uuliyaddeeda waan qaadi karnaa waxaan u qaadi karnaa Soomaaliya weligeed dowlad bay ahayd marka hadda sida daacadda loo hadlana Soomaalidu waxbarashana way ku hormareen mas-uuliyadna way qaadi karaan dhibka keliya haystay waxay ahayd dowladdii baa meesha ka baxday dadkina waxay heleen chance ay magaalo kale waddan kale oo nabad ah ay ilmahooda intay geystaan hawadii Soomaaliya ka maamulaan marka interest badan ma jirin in Soomaaliya dib loogu soo celiyo moogiya mas-uuliyadda hadda oo kale tusaale ahaan 100% dadka hawada Soomaaliya maamulo dhan hal qof oo ajnabi ah kuma jiro waxaan sameynay ajnabi kasta oo expert ah waan ka saarnay meesha qof Soomaali ah baan ku bedelnay markaan levelka soo gaarsiinay waa 3 sano wax ka yar
dadkan waa dad fahamsan mas'uuliyadda saaran waxa saaran oo dhan wadamo kale ka soo shaqeeyay oo khubara ah Soomaali ah wadankooda ee ka naxay marka waxaan aaminsanahay aniga oo aan hubaa mas'uuliyadda Soomaaliya way qaadi kartaa waxaan maleeyaa hadda waxyaabaha kale ee aadka noo caawiyay waxa kamida madaxda Soomaaliya runtii xilligi aan wadnay soo wareejinta hawada dawladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba gacan weyn bay naga siiyeen waxay sameeyeen shaqada aan ku jirna faraha nooga qaadeen wixii caqabad hoo yimaadana way nala xalliyeen ma hubo waagi hore inay saahan jirtay oo wasiiradii hore ay kulmi jireen caqabadahaas ma sheegi kar laakiin aniga runtii waxaan helay caawinaad ka timid dhinaca ra'iisul wasaaraha iyo dhinaca madaxweynaha oo ka daacad ahaa rabay in hawada Soomaaliya la soo celiyo mas'uuliyaddaadii ku madax bannay mas'uuliyaddaadii runtii aad iigu madax bannay way haddii hawadii lagu wareejiyay oo tii maamulkii hawada ay gacanteena ku jirto adduunyadii sidee noo aaminaysaa markay eegto burburkan soo marnay xaaladan soo marnay in hawadeena ay isticmaalaan mise u sheegteen caalamka in hawada Soomaaliya ay tahay ammaan nasiib wanaag diyaaraduhu waxay gudbiyaan reports meel kasto ay marayaan marka haddii ay incident la kulmaan ama wax caqabad ay la kulmaan ama wax complain ay qabaan waxay u gudbiyaan hay-adda ayata la yiraahdo ayay u gudbiyaan marka diyaaradaha iyo ICAO iyo ayata dhamaan waxay arkayaan waxyaabaha cabashada ahayna laga soo gudbiyay 2017kii waad arkaysaa isla markiiba waxa hoos u dhacay cabashadana laga soo cabanayay March 18-keedii ayaa waxaan u soo wareegnay xamar 2018kii markaasba waxay hoos waxa aad hoos ugu dhacay cabashooyinkii maalin dhaweyd waan hayaa video recording-ka waan ku siin karaa diyaarad aan ka soo raacay xamar oo u socotay Nairobi aan pilot-ka si yar wareysanay wuxuu yiri maba aamini karaynin ba aniga hawada Soomaaliya ayaa sidan u hagaagi kartaa sanado yar gudahood ugu hagaagi kartaa wax kalena ma aha qalab casri ahna waan keensanay expertki soomaalida ahay joogayna waan keensanay kuwa kalena waan tababarnay marka alxamdulilah way qaybtan ah marka qalabka la rakibay iyo dadka khubarada haysata mushkiladan haysatay waaga uu sharci ahaan aynan u soo wareegin hawadeena ma waxay ahayd sharci shuruucdii ayaan jirin ma waxay ahayd khubaradeena yar maxay ahayd caqabadaha haystay haddaad si fiican igu fasirto caqabadaha ugu waaweyn waxay ahayd kow dadkii civil aviation-ka hayay xilligii hore air traffic controllers-kii intii la shaqeynaysay Nairobi bay u guureen soo celintooda interest kale ayaa dhexgalay hay-ada ayaa haystay hay-adahaas ayaa rabay inay muddo haystaan kow two amniga waddankana waa caqabad weyn ayaa isagana ka jirtay oo khubaradaasi ma iman karaynin ama ma aynan rabin inay xamar yimaadaan shuruucda qaarna way noo deganeed qaarna way naga dhimanayeen oo hadda inta naga dhimanayd dhammaystirkoodii ayaan hadda ku jirnaa laakiin waxaan u baahannahay inaan xusuusano xilligii dowladdii maxamed siyaad barre civil aviation-ka soomaaliya wuxuu ahaa civil aviation dhisan xoog leh awood leh diyaaradaha register gare pilotyada waxay rabaan siiyo laysamada iyo wixii loo baahan yahay airworthiness-ka diyaaraddu inay istaahisho inay duusho in kale marka waddan dhisan baan ahayn keliya burburkii ayaan burburnay marka shuruucda qaarkii hore u jiray weli sidoodii waan u haysanay laakiin waxay u baahnaayeen in waxyaabo laga bedeliyo waxyaabo lagu biiriyo waxyaabo lagu biirinaya hadda ayaan ka shaqeynaynaa caqabad xagga khubarada ma jirin caqabad xagga khubarada ah way jireen sababtoo khubaradii Soomaaliya ka shaqeyn jirto dhan hay-ado kale kale aadeen ilaa iyo hadda khubaro khaas ah weli waan u baahanahay qaar baa hadda tababarro noogu jiro qaar soo joogay oo hore u jiray oo aan u baahanahay inaan tababaro kale siisiinaa jiro insha allah tacaala iyagana mar dhow way soo gabagabaysmayeen sanad gudahood waxaan rajaynaynaa dhammaan khubarada aan u baahannahay oo dhan in tababaradooda iyo waxooda usoo dhammaadaan oo innaga aan bixin karno airworthiness-ka oo kale diyaaraddu inay duuli karto in kale pilotyadoo kale laysinkooda iyo waxooda dhan inaan annaga bixin karno diyaaradaha airline operating certificates-ka inaan innaga bixin karno wax alla wixii looga baahnaa civil aviation oo idil in aan annaga aan dhameyn karno dad badan waxay isweydiinayaan maadaama hadda aan hawadeennii la soo wareegnay oo maanta aan maamulayno waxaa laga sugayaa dowladda inay Somali Airlines soo celiso ugu yaraan xaggee wax marayaan
Somali Airlines sida ay tan hawada priority noogu hadayna priority noogu tahay kaliya waxay ku kala duwan yihiin labadooda ka ahamiyad badan marka ahamiyada ayaan hadana u sii kala saarnay hada muddadii ugu dambeysay waxaan aad uga shaqeynaynaa soo celinta shirkadda Somali Airlines meel wanaagsan ayay maraysaa muddo badan waan soo mareynay markaan xabaar soo soconaa meelo kale waxna uga soo baxay laakiin hadda meelahi ugu dambeysay ayaan ku jirnaa xafiisyadii hadda waa la diyaariyay shuruucdi hadda waa gabagabo oo in update lagu sameeyo maareeyay ku xigeenkii sidii shaqada loo kala gelin lahaa wuxuu dhanqada way inoo cadiyeen insha Allah taala 2020kan hadda aan ku jirno insha Allah taala inkastoo dhowr jeer hore aan sidaa u dhiray laakiin hadda confidence fiican ayaan ku leenahay inaan kalsooni fiican in aan arki doono diyaaradda Somali Airlines oo hawada marka waxay uga dhigan tahay kulliiba Soomaalidu way dareemi karaan in maanta Soomaaliya ay hawadeeda maamuleyso waxa is weydiin mudan marka dhaqaalihii hawada muddada dheer qaramada midoobay ay qaadaysay inaan qiimeyno hadda culays badan ay leedahay laakiin hadda maxaa naga soo gala markaad qiimeyso muddadan yar tahay sanadka ah ama sanad iyo barka ah aan gacanta ku hayno ma ku filan tahay dhaqaalahaas ma ku filan yahay inuu shaqaalaha mushaarkooda bixiyo iyo wixii agab ah dhowr 20 sano ee hay'ada kala duwan oo inta ay soo wadeen meeshaasi lacagaha naga soo galay mushaarad kharashaad ayaa inta badan ay ku bixin jireen sida ayaga ay noo sheegeen iyo waxaa jiray qalabka hadda aan isticmaalno iyo qalab kale oo inoo soo iibiyaan wuu jiray waa iska taqaanaa marka lacag adiga aadan lahayn aad maamulayso weliba uusan shaqsi lahayn dowlad ay leedahay gacanta lagu gasho oo aad maamulayso waxaan qiyaaseynaa sidii ugu fiicneyd ee aan u rabnay in loo maamulo inaan loo maamulin ayaa dhici karta mar alla markay lacagta nagu soo wareegtay anaga waxa jiray 2019kii bilowgeedii waxaan ugu soo wareejiyay lacag iyo qalab iyo waxaan ugu soo wareejiyay markii nagu soo wareejiyay shaqaalaha kontaraadoodii hore laga soo kansalayaal ku soo wareegtay waxaan codsanay in 20kii sano ee ugu dambeeyay in audit lagu sameeyo baaritaan lagu sameeyo lacagahaana soo galay iyo meelaha ku baxeen iyo waxa soo dhan auditka naftiisa ayaa waxa u baahan kharash badan oo ku kacaya laakiin kulley waa la sameynayaa baaritaan lacagihii Soomaaliya soo galay sidii loo isticmaalay dawladda isticmaashay ama hay'adda isticmaashay waxay ku soo iibisay waxa soo dhan insha Allah taala waa la baaraya hadda waxaa naga soo gala kharash ku dhow 2 milyan bishi kharashaadka shaqaalaha marka laga reebana lacag badan ayaa ka soo harta oo dawladda ku kabtaa waxyaabaha priority ee dawladda ay u baahan tahay in naga soo gasho bishii August ayaa lacagta nagu soo wareegtay ilaa ay hadda lacagahaana soo galana khasnada dhexe ee dawladda ay ku soo dhacdaa marka waa lacag aan aaminsanahay haddii hadda horumarka aan wadno aan dhameystirno laba laabmin doonta ama ka sii badan doonta haddii Ilaahay ka raali noqdo saacad wasiir dadkan ka shaqeeya shaqadan ee aviationka ama duulimaadka rayidka ee khubarada leh injineerada leh shaqaalaha kale leh dhammaantood waxay qabanayaan shaqo aad iyo aad u adag oo u baahan inay fasax helaan inay gunnooyin helaan inay mushaar fiican helaan inay nastaan waxaasoo dhan markaad fiiriso iyo meel ay degaan iyo maxad lagu tababaro ma isleedahay lacagta haddana soo gasho waa ku filan tahay dadka noo joogo hadda markaan Kenya kasoo guurayna guri baan u sii dhisnaa meel ku dhow meesha ay ka shaqeeyaan ayay degan yihiin raashin iyo waxoo dhan waa loo way helaan wax kasta waxay u baahan yihiin marka alxamdulillah dhinaca mushaarkana way fiican yihiin dhinaca kalena way fiican dhinaca security dhinac kasta way ka dhisan yihiin machadkii waa la dhisay lama dhaqan gelinin laakiin wuu noo dhisan yahay wuu noo yaalaa wuu fiican yahay wixii tababaro ah oo loo baahan yahayna waxaan u dirnaa wadamada dariska ah iyo wadamo kale ayaan u dirnaa oo kharash ahaanna inoo ga fudud halkaasaa lagu soo tababaraa soo laabtaa ilaa machadka aan ka dhaqan gelinayno Ilaahay ka raali noqdo dhawaan ayaa la gudbiyay sharcigii duulimaadka rayidka ah saad sheegtay in wadanka sharci waa lahaa laakiin burbura dhacay saad u aragtaa ka wasiir ahaan sharcigaas maxaa se daldaloola kaaga muuqda sharciga civil aviation-ka innaga waxaa
أهمية نقل إن شرق سيفيل أفيشن وجره شرق سيفيل أفيشن ك وحكبايا شرق هرو وجره سيفيل أفيشن ك أيو كبايا لوضع هذا كي هرو وجره متكن انتبه وشقينا لكن شرق عصب وشرق يرى عصرية أو ذنس هنا هي أدد ولستريت أو مركي هذه هرسيدة كتر سنة واحد كل سنة واح كتر سن وزارة جديد ك هذا لكن عندهن إن هي أذهان ولسنا مركا عن سيدان هذا ولسنا وحيلنا يساء وذو جوني أو وحي سيدا بوليسي هان هوس ما نيساء وزارة جديد ك لكن وذو أي أيضا وحكو استعماش أي أصمنا مركا لبده شرعي وكل يردونه لكن متكن ومتك عصرية حجر الديارة ذو جذها ودن كشقيه لقيها بعد دياردها كل عالم كينات أدوه بسان أما إن كودة يحالة دودة لكن دياردها جودها كشقيه دتك قارقود نهرمتي تحضر بدري كم وجيان دياردها سين سنين دياردها كوه بول وقتنا اللي استعماله أما إن كدتك ركاب كان قطر قوة حالة ذه دياردها اسم كور قبطان مس أكتيه سامين تيالن كرتوا هدي كسارة إنعم هاي وارن أرن آدي أدمه وهويان أنا جانا ول بدن رنتي أن كقبنا ديارات كستو ودن كرجستر جريسيني أي مسؤولية ده أمنية له إن الدولة كرتقي إن الدولة كريم for example ديارات هوا سومالي يمادو بدي ده ضاد في رسو وحقو قرن نمبر كينيا هيا بدك قرن فايف يانكي بقى قرن ديار ده هو ده جودي يسكت شقيه وكذا وحي كرجستر جرسين هو ده كينيا شرعية قبته وشرعية سيفيل إيفيشن كينيا أيا قبته مركا يجا أيا وحي هستان سكيد جوالا ده ودن أنت دولمات أنت ساعدة دولمات سميت مينتنس كده وحوضا يجا أو تاس أي مسؤولية بدي سارن تهاي دولة كينيا أيا هذا إننا حابا يراته وها تبي ملير وح ملير لكن قولي وحن لنا هي air worthiness team team كفيري إن دياردن إيه استهشوا إن أي دولة كرتين كلا مركز ديارد وان بارنا سداس كحل ولا بارا ولا فيريا إنك استو دولة دكين يعني مسؤولية قاركات صارن ده أنا جانا أنت نصارن وان كسب إحنا وح هدي إيجران وين أوكينا إن أنا ديارد دولن مدوش لكن أنت بدن وانسينا ضد بدن وعبش النوسي وجود بين ويجران سدي أن وجعلان له إن قال ذاسي في رس ديار ذه إن الدول كراني إن كلا إن حوجنا ربنا هذا تبى برنا ويجران بدده لكن إن شاء الله تعالى وحن رجينا إن أيضا ما حد عن أمنك أنا شيء أهمه مثلا هي أداء قبته وأمنك أمرك وحن رجينا إن شاء الله تعالى إن سيكر من دورنا ولا يقرأ وقبلنا هذا نمها سنتا ساعة الوزير ضد بدن بعجرة بركان لنا سياسة عقله وحلي هاي هودي سوماليا سياسة دي كمان مرنا وواحد سوفر قليه هاي ذاك لو سياسة كله قليه ومرك قارو حد عادي هاد كورين ضد ما ده حلو دي الدولان أهرمها اسم مركات في رسوب إسلا ده هاي أدي دولس ريت كهاي الشقة دي هودا مرك قار سياسة بالله استعماله أرنتا سرنتي وحملة وأمرك أقول رسي إن أنا قرنتي أن كهذا لي أرمها مركز تهدارك توراقها عن قرنية شركة أن كغيب قلنا سياسة يوم ما ملكها ودرنتي أدبن وكلفوا جينا هالشيء سيدا قلنا إنه لنا وكما ذح بناء أرنتاس أرنتاني وح أرن وسياسة كسب سنة ما أهين ولا يربون بوني ضد سياسة يوحبال دح قليه لكن إنك فوكس كأنه حسارين هي سيدي هودا سوماليا مامل كذا أن قعنت سوق قليه إن قعنت إن يكجر له سيدي أمن كذا وكر وكعلها وام مقلي ضد بدن ورده دي عنا قبتين بعنا سارن حل مال عنا قبتين سارن مجر مال ضد ويجرين لكل ما يحل النوتام لصو صاري مدح لكولنتي أو يرباقتي دور عشة دب ولا عدي ويجرتي سياسةنا رنتي حلقة سي وحبكم ملهين وحي هدنو تام هرا لوسو صاري دولمات كديارة ده هي أدها أمني وحنو دن
waa dawlad ma kala marna marka dad kala soo fargali waxaan iyo waxaan loo sheegay laakiin inaga focuskeena wuxuu yahay in hawada aan soo celinay gacantayna ku jirna siyaasadana laga madax bannaan een hadda marka aad fiiriso madaxweynayaal hore way cawdeen arrimo dhacay awgood Jubaland hadda duulimaad ma tago oo wax la leeyahay duulimaadkii waa la siyaasadeeyay oo khilaaf dawladda iyo u dhaxeeya maamulkaas arrimahaas oo dhan marka aad fiiriso waxaad moodaa wali dhaqankeenna inuu jiro hay'adu inaysan kala madax bannaaneyn oo xukuumadu ay ku lug leedahay haday noqoto ciidanka say rabto isticmaasho haday rabto hay'adii kale garsoorka ama baarlamaanka la farageliyo ma isleedahay hay'adadu waa ka fiyowday waxas horta Soomaalida ma hay'adoodu waa interesting mararka qaarna run badan baa ku jirta ciiradan been fakatay run ma gaadho Jubaland cuna qabateen diyaarad ba saaran hadii lagu yiri waa been wax cuna qabateen diyaaradeed oo saaran ma jirto maxay dad diyaaraddu kismaayay sidii u tagi jirtay bay u tagtaa meelaha kale ee Jubaland ka mid ah sidii ay u tagi jirtay u tagaan marka wax la cuna qabateen ma jiro waxaa jira xilli xilli xasaasi ah oo aan ku jirnay ayaa waxaa jiray diyaaradaha u socda Kismaayo inay xamar soo maraan kuwa Kismaayo soo socda inay xamar soo maraan la soo rogay macnaheedu waxay tahay diyaaraddu xamar way tagi kartaa meel kasta oo ay ka soo kacdo Kismaayo way tagi kartaa aymeen welina way tagi kartaa wax cun qabateen oo saarnaana ma lahayn laakiin tiiba waxaa loo bedelay cun qabateen ayaa saaran now xayiraad ma laga qaaday marka inay xamar soo maraan xayiraad inay xamar soo maraan diyaaradaha localka oo dhan waa laga qaaday diyaarada aado ka baxdo Kismaayo ee Nairobi aado mad meel kale tan ka baxda Kismaayo ee Nairobi diyaarada aadaysay waxaa la yiraahdaa xamar ha soo marto sababtoo ah sababahana ma ahayn wax Kismaayo ah waxay ahaayeen waddanka ay u socoto iyo annaga xilligaasi waxa naga dhaxdeena ka socday awgeed waad ogtahay xilli xasaasi ah baan ku jiray intaas ayaa laakiin diyaaradu wali way tagaysay xayiraadaas marka ba wasiir Oomaar saaray mise si dad kala saaray xayiraadaasi ma barbaro horta runtii inaan isticmaalo kelimada xayiraad sababtoo lama xayirin diyaaradu Nairobi u socoto Nairobi way tagaysay tan Kismaayo u socoto Kismaayo way tagaysay laakiin dowladda aniga ka midka ahay ayaa go'aankaasi gaartay in diyaaradda Kismaayo markay ka baxdo ee Nairobi u socoto inay xamar soo marto tan u socoto markay Nairobi ka soo baxdana inay xamar soo marto laakiin diyaaraddu Kismaayo u fasaxay no restrictions diyaaradda Dublin ka baxayso ee aadayso Kismaayo sidoo kale laakiin waa la siyaasadeeyay qofka af dheer oo lacag haysto oo energy-giisa oo dhan geliyay inuu arinta ayaa lagu cadaadinaya marka arinta ayaa lagu cadaadinaya saameynta waxa ku yeelatay waxa weeye dadkii Soomaaliyeed oo tigidkii ku qaaliyoobay safarkina ku dheeraaday waxa ka muhiimsana waxa soo idil amniga xurriyadeena iyo xuduudaheena inaan control waa diyaaradda ka baxaysa Kismaayo ee u socotay Nairobi ta Nairobi ka imaanaysa ee u socotay Kismaayo arinta loo sameeyay waxay ahayd inaan ogaano xuduudaheena wax ka baxay iyo wax soo galay maadaama xilli adag aan ku jirno shaqaalahaana marka ugu dambeyn su'aasha ugu dambeysa horeba inaan ku weydiiyo shaqaalaha haddaan haysano iyo khubarada aan haysano maxaad ku tilmaami lahayd dhinaca civil aviation waxaan haysanaa shaqaale 100% Soomaali ah experts ah qaar 40 sano khubrad ah leh qaar dhalinyaro oo gadaal kaga soo biiray marka waa dad aan runtii aad ugu kalsoonahay shaqada hadda ay hayaan inay hayi karaan kana sii fiicnaan karaan loona tababari karo shaqooyinka kale ee aan u baahanahay oo iyagana aan tababari karno dad booskooda buuxiya hawsha maanta meesha joogto waad ku faraxsan tahay inaad soo gaarsiisay waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay haddii maanta aan ka tago wax aan ku faani karo oon dhihi karo gadaal waxaan uga soo tagay civil aviation dhisan lacagtii oo dowladda Soomaaliya ku soo wareegtay shaqaalihii dowladda Soomaaliya ku soo wareegay iyo maamulkii hawada Soomaaliya oo waddanka gudihiisa ku soo wareegay taladii oo Soomaali gacanteeda ku jirta iyadoo ka baxsan intaas oo dhan oo ka baxsan gacanta Soomaali oo hadda gacan Soomaali ku jirta inaan meesha uga tagay aan runti aad ugu aad iyo aad mahadsan tahay saacadda waxaan filayaa inaad daawateen wareysigaasi aan ka qaadnay wasiirka gaadiidka Maxamed Cabdulahi Salaad Oomaar oo aan kula kulmay magaalada Istanbul ee xarunta waddanka Turkiga wareysigan gaarkana siiyay Hanoolaato intaynu mar kale kulmi doono waa aan la Xuseen Cabdi oo ku dhaafaya nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
Soomaaliya Hanoolaato Soomaalida u heelisay Hanoolaato Hanoolaato